madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madobe ayaa ugu dhigay dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi inay dhistaan dhulka bannaan ay lahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya, kaasoo ah dan guud oo qaranka Soomaaliya uu leeyahay. Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ku soo badanayeen isqabqabsiga dhulalka, ayaa arrinkaasi waxaa go'aan ka soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxaa soo haray dhulka bannaan ee magaalooyinka bannaankooda ee obasiimka dhulka bannaan dowladda askare. Dhulku waa inaaba sabare loog leeyahay oo dowladdii u dambeysay Maxamed Siyaad Barre ahi dhul ay bixisay uu yahay, ama ha noqdo munisibiyaale ama dabayaal ha noqdo, waxay intaa ka soo haray dowladda askare. Jubbaland baa la weydiiyey dhulka faraha badan ee laalayaasha iyo fuustooyinka carrada lagu riixday. Waxaan uga digayaa dadku inaynan iskhasaarinin intaa ka badan. Dhulkaasi gorgortan male dowladdaale Land Commission insha allahu January waan ku dhawaaqaynaa sanadkan aan ku jiro. Xeerkii dhulka waa la dhammaystirayaa, baarlamaanku uu mariyey, guddigan si ofishala u magacaabayey, looyaro ay ku jiraan, ururada ay ku jiraan ee soo dareesay actinkaasi qaabku noqonayo. Haddii barnaamijkaas soo dhammaystirmo oo commissionka la magacaabana, dhulku dowladdu iyadaa samaynaysa dhulkii warshado ay siin, kii real estate laga dhisi, kii dadka danleydaa loo dhisi, meeshii ismartiibay ciyaaro loo samayn, iskuullo, isbitaallo, yaa lagu oglogoyin dhulka aad u tirada badan ee dadku ay sheeganayaan, ee qof waliba uu nidaamka u qoranayo ma aha dhul oo sidiisa uu qofna u qaadan karayo loona samayn karayo. Cid hadda laga aqbalayaan barnaamijka ma jirto. Dhulka askarta waxaan leeyahay ciidamada xuquuq bay leeyihiin, waa loo dhisi doonaa insha allah, xaasaskooda, xildhibaanada, wasiirada, cidii mudan in guriga loo dhiso waa loo dhisi doonaa. Laakiin qofna qof kale guriga kama boomi karayo. Cid cidna kulaalmada u ah iyo cid dhulka qaadan kartaana ma jirto. Kiiskaa dhulku waan ku dagaalamaynaa. Ma doonayo aniga xukuumadda aan mas-uulka ka ahay inay ku aadaysnaato dhul iyo dhul dowladeed baa la qaatay. Dhulkii dowladda dowlad baana aqoonsanahay, dowlad Maxamed Siyaad Barre ka dambeyso dhul aqoonsanahayna ma jirto. Sharciga halkaa wixii ahaa waan ku kala baxayna. Buugga Mombasa ayaa la horaan uga hadlay, ninka haystaana waa tu, buuggaasina waa xaaraan. Sharci kastoo laga qabanayaan ka qabanaynaa insha allah. Maxamed Cabdi Yuusuf Maxamed soo jeeste, Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.